Hello, Cashirkan Waa Cashirkiin inoo socdo ahaa Learn how to use Windows PowerShell ISE Command ama sida loo isticmaalo sida loo qoro scriptka adoo isticmaala Windows PowerShell ISE Command-ka. Cashirkan waxaan ku jirnaa qaybtii labaad. Qaybtii koowaad waxaan ka soo hadalnay working with the process code-ka adoo isticmaalayo PowerShell ISE Command-ka. haddaba ku dheeraa meeno halkaa ayaan tegayaa. markaan halkaa tego waxaan la soo baxayaa saa u arkaysaan PowerShell command-kaan la soo baxayaa. halkaa ugu horeyso ayaan waxaan ku qoranayaa aan leeyahay star ayaan leeyahay process oo koodkeena caawo ka mid ah process kalaaskii ka horeeyena aan soo qaadanay space ayaan siinayaa. waxaan leeyahay halkaa ayaan waxaan kusii taabgareynayaa notepad wax la yiraahdo asagana code muhiim ah. marka aad qoraysid scriptka waa inaad isticmaali kartaa notepadka saa koodka hadduu qalad aa gashid ama error ku siiyo koodka scriptka ku qoraysid waa inaad dib ugu laaban kartaa. halkaa ku dheeraama halkaas ayaan leeyahay enter saa u arkaysaan. enter markaan dhaho under the PowerShell-kayga halkaa waa move gareynayaa halkan waa meesha aan ku qoranayay scriptka codeka arkaysaan star process note aan halkaas ku qortay. midda labaad kabacdina waxaan sameeyey wax la yiraahdo waxaan ku taabgareyay notepadka inuu notepadka ii soo baxo. halkaa ayaan leeyahay something oo copy gareeyay enter ayaan dhahayaa haddana notepadka ay soo baxayo. for example notepadka wuxuu muhiim ugu yahay marka aad qoraysid script ama code aad qoraysid qaladaad wuu dhici karaa. qaladka scriptka aad qoraysid waxaa loogu talagalay inaad notepadka ku qoratid kabacdi ku laabatid scriptka aad qoraysid run script aad dhahdid ama execute wax la dhaho. haddaba halkaa haddaan ku qoro waxaan leeyahay how are you today haddaan ku qoro ama how are you doing today waa arkaysaa for example code ma aha xarafkaa rabtaa ku qoran kartaa saa u jeedid kabacdi enter ayaa taabanaysaa. marka notepadka saasuu muhiim ugu yahay marka aad qoraysid. halkaa haddaan ku taabgareeyo aan dhaho get process aan dhaho saddexda xaraf enter aan taabto get process waa arkaysaa waa ka soo hadlay waa cashiraba waa koodad badan weeyaan. marka waxaan kor ugu soconayaa notepad inaan la soo baxay message inuu notepad isiiyo weeyaan kor ayuu inaga siinayaa in aan notepad aan la soo baxay. haddaan hoos ugu socdo waa arkaysaa halkaa notepadka aan qoray laba notepad ayaan qoray marka waa inuu messageka halkaa kaa siiyaa. sidoo kale haddaan hoos u socdo halkaa aan tago aan ku qoro get process aan dhaho sidoo kale get process markaan dhaho aan dhaho notepad aan dhaho space aan siiyo enter aan taabto inta notepad oo aan garaacay ama scriptka halkaasuu ku sheegaa halkaa number 4 maraan notepad garaacay oo ii soo baxay weeyaan. haddaba cashirkan waa cashir gaaban waaye waa cashirkeedii noo socdo ahaa learn how to use Windows PowerShell ISE Command. haddii aad galaaska ku cusub tahay like-ta noo taabo subscribe-ka noo saar share garee comment ka bixi commentkaada waa noo muhiim waa noo cashirkeena dambe.